kursigaasan caashaqae madaxweyne koli dhahaye maanta aw muuse go-aan kala qaatay maanta waa ka baxay markan filankan agtiisa telefishinka agtiisa u fadhiy anidan filan aan noqon rabaa anaa usaa raba sidii kartoonki oo ilmaha siisaan camal aan noqon rabaa marka hadda akhatana iska dhigaa waa xorena marka hadda waxaa waay cidkay waa dhalena marka hadda waxaa hali aqoonsi aan raadina marka hadda maamul goboleedan ku dhawaqa madaxweyne rabaa madaxweyneyaasha waa la kala goyn waay marka inaan ka kala maaha hadda ka hore jabhadoo samey jabhadii xabala u weerartay laakin kaa hadda loo kala wey BBC waxaan dhahaa madaxweyne gobolkasan madaxweyne waxaan dhahaa khabiirka meesha degana 122 khabiir oo meesha jooga anay i doorteen aan dhahaa BBC waxa isuka telefonkii mobilkan lacag badan ma ku jirta isuka alikan soo xoqana isuka nakoo lama xasideed afar 6 hashtag oo jawaab jira isuka isa soo qoraysa akamtam karan oo iswiilisha waa igu filayaa madaxweynenimo inaan ku noqon ya kamtana igu jirta sax garaac marka lambarkan كنا VOA BBC Somali soo dhawo walaal magacaada iyo halka aad naga soo wacayso Muse aqoon aan ku nool waaye Sweden joogo hay Muse maxaad noo soo wacday waxaan ahay madaxweyne ahay maamul gobolada la dhahayo madaxweyne u ahay Bacbatulland la dhahayo madaxweyne okay Muse maamulka aad sheeganaysa ee Bacbatulland xaguu ka jira halka ka jira gobolada dhexe ilaa gobolada hoose ilaa gobolada bari ilaa gobolada waqooyi dhamaan waa ka jira maamulkaas dadkaan isoo doorteen oo Muse yaa ku doortay sidee lagu doortayna waqti dheer process dheer aan galnay waxaa la isma gartin ani madaxweyne processkaas noo socda shir waqti dheer qaatay aan galno dadka dhan waa ila soo galeen kabacdi anaa la doortay madaxweyne inaan noqdo waa gartay hadda ma waxaad leedahay waxaan ahay madaxweyne shacabka soo doortay ayaan ahay miyaad leedahay warka saas waay waa gartay oo Muse gobolada aad madaxweynaha ka tahay waxaa jooga madaxweyneyaal kale marka yaa ah madaxweynaha sharciga ah ee shacabka ay soo doorteen maya waxa waay waxaas ma jiraan lama madaxweyne waxa waay meeshaan ma jiri karto madaxweynaha rasmiga ah oo la doortay hadda ani waay maamulka Bacbatullandna heshiiskaas waxaa la galay qabaa'il badan la galay wala ogolaan dhamaantood qof ma jirin oo Muse Soomaaliya oo dhan ayaa madaxweyne wada rabta in la soo waco oo madaxweyne la sheegtana ma nagu cusba arrintan maxaan ku xaqiijinaa in adiga aad tahay madaxweynaha sida sharciga ah ay shacabka ku soo doorteen waxa ku xaqiiqtay aniga xaqiiqtay qofweyn aan aqoon yahay baan sheegaase waa gartay ma ogtaa dhulka aad madaxweynaha ka tahay waxaa jooga kooxo fara badan oo iska soo horjeeda meesha waxaa jooga kuwa kala jooga laakiin dhammaantood alla isugooya inay imaadis goorma ayaa tagaysaa dalka iyo dadka ku soo doortay ee aad madaxweynaha u tahay waa tagaa waqti dhow anaa ka degaayo meesha tikidka dayarda inaan goosala iga dhimin khalaas aw Muse markaanka miyaa ku sheegay in aad madaxweyne tahay mise waxaad noo soo wacday in idaacadaha lagaa sheego oo madaxweyne lagu yidhaahdo maya waxaas idinka ka heleysiin hadda sheegaysiin su'aal jira maaha ma la socotaa meesha aad u socoto bariis iyo lacagtii ceyrta layskuma soo dhaweeyo ee waxaa lagugu soo dhaweynayaa xabadda Soomaalida iyo madfaca Amison diyaar miyaad u tahay madaxweyne Muse waxaa diyaar asu yahay wax kasta caqabad kasta ka hortimaada aad iyo xiilad lamada minas adeegsidaas diyaar weya oo Muse waad hanjabaysaa ballanqaad miyaad ka haysataa ciidamada qaramada midoobay ee Maraykanka in lacagna ay ku siin doonaan Soomaalidana ay kaa celin doonaan
qaramada beeshinka waa u sheegno arrintaas waa gaartay waana isla meel dhigna waxaa meel isla dhigna ninkay ha waa isku fahnay si fiican isku fahnaa oo muuse madaxweynayaasha soomaalida oo dhan ayaa qaramada midoobay u sheegay in beeso la siiyo oo ciidamo ajaanib ah oo shacabka soomaaliyeed ka ilaalina loo keeno waa qarash fara badan marka qaramada midoobay intaas oo madaxweynayaal xaggee ugu keenay bay kula tahay dhaqaale iyo ciidamo ilaaliya maya abbalama badan bay qaadeen jira badan bay qaadeen aynaga aqoonsigaasna miiska saariyay miiska ninka kaliya aqoonsida macni way ha madaxweyne oo muuse raji intee la-eg ayaad ka qabtaa qaramada midoobay in ay dowladdaada bacbu puntland aqoonsan doonaan oo ay diyaarado iyo ciidamo shisheeye oo soomaalida lagaaga celiyo ay ku siin doonaan ana jawacan ka qaba boqolkiiba boqol way aad baad u mahadsanta kaasi waxa uu ahaa oo muuse oo sheegtay inuu madaxweyne ka yahay dowlad cusub oo la yidhaahdo bacbu puntland oo soomaaliya ku dhex taalla sida uu sheegtay haatana ku soo dhowaada dhinacii ciyaaraha isboortiga ee gobolada dalka soomaaliya